haddii markaa diroolku idob darado ka xumaado inaad gaadhi ka damin karto ku kontrooli karto. Shirkadda isgaarsiinta casriga ee Telesom ayaa muujisay cududeeda dhanka tiknoolajiyadda ee shirkaddaasi ku shaqeyso, waxaana ay ku soo bandhigtay shirweynaha tiknoolajiyadda Somaliland ee ka socda magaalada Burama. Adeegyada cusub ee shirkaddu soo bandhigtay waxaa ka mid ah adeeg la soco, adeeg lagu maamulayo iskuulada iyo jaamacadaha, adeeg waafi iyo adeegyo kale. Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Telesom ayaa wasiirka isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda u faahfaahiyay adeegyada cusub ee soo kordhisay shirkaddu. Halkan waxaanu keenay fiber to the earth oo aanu dadka tusnay VI, waxaanu sii deynay wifi-giyo toos u shaqeynaya, hawada maraya, dadka lacag kuma qaadayno. Waxaan leenay inala tijaabiyo fiber-ka ay dowladda Soomaaliland shirkadda Telesom meel kasta. Marka meel kasta waanu dhiganaa fiber-kii. Aad iyo aadna way u mahadsan yihiin dowladda cusub iyo say noogu sii deysay, noogu furtay. Adeeggan waxaa la yidhaa ila socaa la yidhaa vehicle tracking baa la yidhaa, waa GPRS. Waxa weeye gaarigaaga xafido meel kastuu joogo, ku xafid meesha bay'a kastuu ku sugan yahay ama degaan kastuu joogo, ku maamul mobilkaaga. Wuxuu leeyahay application aad ku maamulaysa mobilkaaga. Haddii markaa diroolku idob darado kaa xumaado, inaad gaadhiga ka damin karto, ku kontrooli karto, la socon karta gaadhiga saliidiisa, la socon karta shidaalkiisa inta ku jira, aad ku maamuli karto. Qaybtan waxaa la yidhaa cloud baa la yidhaa. Waxa weeye waa system dhammaystiran oo lagu maamulayo iskuullada, jaamacadaha iyo ganacsatada ama ganacsiga. Waxaa la yidhaa cloud university management system, school management system, health management system iyo waliba wuxuu leeyahay inventory management system oo caafimaad iyo xanjada ganacsigiya. Waxaan haynaa adeegyo hor leh, adeeg waxaan haynaa waafiya international call worldwide baa la yidhaa. Waa adeeg ummaddo dhan ay mahadisay. Adeeggaasi markaa isaguna waa app lala soo degayo, wuxuu kuu sahlayaa dhammaan wadamada jaarkood inaad ka soo hadli karto iyo kuwa dibaddaba. Sidoo kale madaxa suuqeynta iyo xiriirka dadweynaha ee shirkadda Telesom Cabdiraxmaan Shire oo ka hadlay shirweynaha tiknoolajiyadda ayaa waxau yidhi: waan ognahay runtii qaybo badan oo ka mid a waxbarashadeenu runtii inay maanta ku dhisan tahay, si gaara wasaaradda waxbarashada iyo dowladda public institutes-ka, waxaan ugu talagalnay inaanu cloud solutions-ka free ku siino gobolka Awdal. 3 iskuul baanu ugu talagalnay inaanu system cloud school ah aanu runtii siino, oo aanu jecelnay in laga gudoo maanta. Guulad Cunnaabe, MMTV.